بسم الله السلام الله عليكم جيجو ولي باق آذانه انت انسوقو ناتي انت سلامت سيو رديا اشاركي سدحات بوغا براكتيس ان بروغرس لينك صو مركون انديار قرو بحدي لحير Please send me a card. Postal card is always spoiled my holidays. Last summer, I went to Italy. I visited museums and sat in public gardens. A friendly waiter taught me a few words of Italian. Then he lent me a book. I read a few lines, but I did not understand a word. Every day, I thought about postal cards. My holidays passed quickly, but I did not send any cards to my friends. On the last day, I made a big decision. I got up early and bought 37 cards. I spent the whole day in my room, but I did not write a single card. Asharkum waliba usakadisinyaha. sharciga linka saw simple bus tennis oo ah tenniska saddexaad afka ingiriiska markan waliba aan baahanna antii una ka faa'iidaysana sharaxaadis Please send me a card. Please fadlan send me ha indir a card. Car ha indir card car kaleere ama bahalkun soostada wala linka saw iyo card leere ama kano bahootaga la siiyaa iyo kagaada ama dhalashooyinka inta ka sugaayaan Please fadlan send me ha indir a card kaartaliini ha indir postal cards kaartaliini liyalka ama dadkun kaartaliiniga ma shasheena ama macnihi goobo haysan always markasta spoil waliba ka dhadheelayana ama gasaariyayana spoil waliba waa kasaariyow kalere khasaaradu postal cards kaartaliiniyaalka always markasta spoil waliba ka dheelayana my holidays fasaxagee ka dheelayan ama fasaxyadee ka dheelayan last summer hagaaykii la dhaafi summer hagaay kalere spring guwo leere winter jiilaalka leere summer hagaayka leere autumn deerta leere markun last summer hagaaykii la dhaafi I went and waliba aan baxay to Italy dalka talyaaniga aan bahyeer I visited walibana ha siyaaraday ha visited waliba siyaarashadu visited basti I visited waliba ha siyaaraday ama ha boogaday museums ha waliba siyaaraday madhafiya siyaaradi madhafiya madhaf waliba leereyn meelisha yaalka taariikhiga ah nin iska sheelow oo markaasi dhismo inta leen dhisa dadka anka macnihi ifragaadasho ama taariikh ahaan anseedayaan masabare iyo dhismayaalka iyo xayawaanaadka iyo masabareesho iyo taariikheegii adduunka wali waxa ka jaray inta la ogiyo meelin iska sheena leere madhaf I visited an waliba macnihi ha siyaaraday ama siyaaraday ba eri markii aan talyaaniga saaday museums madhafiya siyaaraday eri an sat in walibana walibana firi walibana walibana fadheeday in walibana dhax fadheeday waay public gardens meelo dadka in isku kooyaan oo faras magaalada ah ama luga baasaga in iska kooyow waayo dal kasta magaalo kasta waliba lata meel dadka in iska kooyanoon dhahayd oo qof wal markii shaqada isku kooya ma waajib yahay gudda galabti ama heraabti nin iska kooyow ama hmiinki markan public gardens hoobuna shaldigna public waliba ha dad macnihi jamhuuriyadda ama meelo dadweynagu gardensna macnihi darjiinkiiyo ama beertiyarayta markan public gardens waliba aha jardiinkii dadka in isku kooyay ama dadka macnihi bulshada haay goobta bulshada in isku kooyasa leere ka sheekaysadaas markan public garden
Oliver, I visited Oliver Sierra, the museum is Madhafi Sierra, and sat in. Oliver Fadda, the public garden is Melo that came to Koyan or Bulshadale. Yeah, said Afrik Dutka, I hope I do. Afrik Dutka Molin is Kokoya, Sasato. A friendly waiter, Cavalieri Bashashe. Friendly Olibaha, for Furmo, friend Sahib Kimine. Friendly Olibaha, Bashash or for Furmo. Waiter na Cavalieri, Cavalieri Baf Taliani, Elanke de Gaga. Magaya doha bada seta. Barki ala fadda etta bakin kwaya haa. Haayne haayne on oliba haayne berisi ya basta. Soor I moonfa. Hilib gaal I hilib lul. Sugar I maarka se babay furlaata I kan gura lera I uwanti mayayti. Markan oliba lanna. A friendly waiter kabaliyari bashaas eh. Ya taut mi inch I bariya eri. Taut oliba ka koyte teach. أو بريد إيه فعله taught me ولبا إبري مركز a few words ولا أقو أري دو ير few ولا ير الأري words أري you a few words أري دو ير يا إبري of Italian أو أفك تلياني جاء Italy دلكو Italian ولبا أفك you ولبا أري A friendly waiter, Cavalieri Bashashe. Yeah. Taught me, Oliban, Ibari. A few words. Hano, Ame Erayado, Talianio, Ibari. A few words, Erayado, Yere Ibari of Italian or Afka Talianiga. Then, Kubadi Jenna, he lent me, Oliban, in Divi, Ama Hie. A book, Buga in Divi. Lent, Lendia Kokoita, he lent in Divi. Well, other looking diva tavala atan hanagasolere. He lent me oliba in divi, a book buga in divi. I read an acriari, a few lines, walago mani sadaredo yerak acriari, book you see in divi. The book of Taliani. I read an oliba acriari, book you lankase, cavalierige you see in divi, a few lines, walago. Ama safufko, ama sadaredo, yera ka akriyeri. But lakin, I did not understand, ana makafaham neri, a word. Eray makafaham neri. Bugi wali indibi, akri, sadaredo akri, lakin, hal eray makafaham. Every day maalan kasta, I thought about, an oliba kafikiri jaray. Bostal kaadis. Dadkin kaartalini yalka kafikiri jarayari maalan kasta. My holidays, fasahaday, passed quickly, si degdegaa kukulkula ngayari, o kukudubin. But lakin, I did not send an amendirneari any cards, walkarar eh, to my friends, vidayogay, ama sahibaday, maba amendirneari. On the last day, maalinti inka dambayti, I made an olibas subiyay, a big decision, goaan huyina subi, big winamu decision na goaan kiyo, Markan go'aan wiiga soo biyay waliba ka suurud leh intii aan erno aan go'aan wiiga qaaday on the last day maalintii inka dambeytii I made an waliba qaaday a big decision go'aan wiiga qaaday I got up an waliba ka hay early hiraabudkii ka hay and bought waliba na hagaday 37 cards sadon itaba kaara hagaday yari صدّن إتذكّر هذا ساهري صدّن إتذكّر نهكذا ذي. I spent an olive gilly the whole day. ما لنتي أدم olive gilly in my room. قل كيد تيس. ما لنتي أدم قل كيد دهروبي و. أو معنيه ميل كلام من بن بنان. But لكن أنا ما لنتي أدم قل كيد روجي. أو صدّن إتذكّر نهكذا ذي. I did not write. Anna maab magorneri. I anna did not write magorna. A single card. Hal karna magorna. Wa hadalli yablew. Mail us njeeba malgorlaw. Ma da waliba leaha kar mehelaw. Sahibada imin andir mehelaw. Mar waliba leaha karar badanga haggadadi. Koona magorna. Lanna yablew lankun. Lakin waliba nani barahaye.
teniska linka soo simple bass tennis oo teniska saddexaad afka ingiriiska nale bro hay gadaalana jumla kasta meel iyo tennis ahaan eta sheega doona isidii kanaga hadii ilaahay raali laakiin mudo kanaga nin please send me a card fadlan fadlan ha in dir kaartaliini fadlan hoobuna erna fadlan hoobuna erna af mahatiriyo ama lahjada mahatiriga nagadaas laakiin fadlan hoobada taro hoobada ka darto af mayo sida anaka saw inkasto af mayo kala wabadi please send me a card fadlan ha in dir kaartaliini postal card is kaartaniili yalka always markasta spoil waliba ka dheelayaan my holidays fasaxeed ay ka dheelayaan la sama hagaayki la dhaafi I went to Italy ana talyaaniga aan bahi ama dalga talyaaniga linkasaw I visited an waliba siyaaraday ama haboogaday museums madhafiya haboogaday and sat in waliba na fadhayday public gardens meelo dadka in iska kooyayaan a friendly waiter kabliyari bashaashe waa taught me waliba an ibaray a few words of Italian walaago ereya af talyaani ay ibaray then kubaadu janay leentimi walibaana indhiibay buuga indhiibi I read waliba ka akhriya a few lines sadareedo yara ka akhriya buugas usu indhiibi lankaas but laakiin I did not understand a word hal eray ma ka fahmna every day maalan kasta I thought about an waliba ka fikri jaray postal cards kaartaliiniyaalka ka fikri jaray my holidays fasaxeeday fast quickly si degdeg ah in dhaafiyeen ama in dhaafi jaray But laakiin I did not send any cards to my friends saahibaday walkaarar ee meendirna on the last day maalintii in ka dambeeytii I made a big decision and go on wiinga qaadaday I got up and waliba ha kahay early hiraabadkii ha kahay ama saan hore and bought walibana an ha gadaday 37 cards 77 kaara ha gadaday I spent an waliba geliyay the whole day maalintii oo dhan in my room qolkay maalintii oo dhan qolkay iska roogi ana degana but laakiin I did not write ana maaba ma qorna a single card hal kaarna ma qorna okay please send me a card markii aad la tii please send me a card nahwaga jumladaas iyo ta sheegane waliba waa walinka saw waliba jira imperative sentence grammar kelinka saw waliba leeray base waliba usbiyay requests otsiibiye suggestion talahajeedina biyan comments iyo amri biya sidiisba markan please send me a card jumladaasi imperative sentence yu laakin imperative sentence siga sadagiibada an liin shal qeybiye waa comment oo amarki ah request oo codsiga ah i suggestion oo talahajeedintii ah waliba la ka saay qaybta linka saw request please iyo mar walba ka jarta jumladaas ha subjectigana qarsanya waayo please send me a card markii la leeyay lan adaa ka horjeedo la hadlaya ama taleefanka la hadal ama hortaa fadhiyo fadlan meel aad ka fadhi please fadlan you are send me ha indir a card kar ha indir meel aad ka fadhi you the same mar walba qarsanta request imperative saasalka kase please ana mar walba aanka eh arkan please send me a card waliba lana jumladaas waa imperative sentence waliba nuku eta walalinka saw request naxwaga linka saw okay postal cards laakiin imperative sentence nafsadii tennis ma aha please send me a card tennis kat simple present tennis ogo ogaw imperative oo dhan may ka dhaka karo baasti future na malka ka dhaka karo ha imperative meel walba isku kooye markii la kareebo suggestion ka markii la kareebo comment iyo request lamaadas gibo simple present mal dhaafi karo tennis ka lamaad lay mar walba haadayaan tusaale ahaan hadda baad hadal ahaan aad taru please send me a card fadlan kaartaliini ha indir ma managadaas postal cards always spoil my holidays jumladun simple present tennis inta simple present tennis ya toliba ka garadaan simple present tennis waliba la kasay tennis ka labaad waliba jamaa ah ficilka sidisa macni infinitive jeela dhike meelun waliba aragayne postal cards oo jamaa subject ah iyo spoil oo markaas iyo ah ficilki oo infinitive ah last summer I went to Italy
جملدن سيمبل باس تينيس تينيس دهادو اي وينتي يلا ككسه انا وليبا امبهي وينتي جو يكا كويتي جو وا انفينيتيف ماركي باست لك ديكو وينتي انا غلاس اي فيزيتد ميوسيومز سيمبل باس تينيسو فيزيتد فيزيتد كويتي ها وا ريجولار فيرب انا سات ان بابليك جاردنز سات ان بابليك جاردنز تاسنا سيمبل باس تينيسو تينيس كسا دهادو سيت يكا كويتي سات فيرا غار وليبا لنا لما دين جملة دوت هل جملة لس معني لما جملة دوت او اسكهير مهاتا ان ايانا هريرياس a friendly waiter taught me a few words of Italian سيمبل باس تينيسو taught me وليبا إباري teach يكا كويتي taught و irregular verb then he lent me a book lent وليبا كويتي lendي سيمبل باس تينيسو جملة داس irregular verb lent I read a few lines simple past tense whole inferior simple present you jumladum I read by the way read past tense at present tense at past perfect tense at irregular verb misbadalash laakin hadalki maddi usdi waqtiga la ka garada anti simple past tense eeta waa dhacdadun dhacdad dhidiyo dhacdad hadhamaatay talyaaniga anbay buugal idii akhri yanagadaas ma akhri ma nagadaas but I did not understand a word simple past tense or negative did me I did not fear did waliba kooyte do you does did not ficilka marka hadii did iyo kooyto ficilka waa mar hadii did iyo kooyto ficilka waa intii la ka dhigo infinitive may wale ho ad did sheento oo past ah markaasna ad ka darta walalinka saw past kala oo understand past iyo understood nagalaase oo un arno I did not understood markaas lama baasta iska dhooshay lama baasta miska dhow ma koran galadu okay I thought about postal cards ha simple past tense jumladaas thought waliba kooyte think irregular my holiday is past quickly simple past tense past regular verb past past yaka kooyte but I did not send any cards to my friends simple past tense on negative did a mail tal on the last day I made a big decision simple past tense I made make yak koiti regular verb I got up early got up get yak koiti get past go godu and both for seven cards both past you haye inta koiti irregular verb aan waliba koiti by oo hagaabashada ah I spent the whole day simple past tense in my room spent waliba koiti spend yak koiti but I did not write a single card simple past tense negative aw did yemel taalla saas an garanayn comprehension braces and composition fan gaawan e alifo comprehension braces and composition fahan gaaban ya alifo answer ka jawaab la kaada this question su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka badalayn 50 words konton eray walanka ka badalayn su'aal ugu ka jawaab oo aad konton la kaara isku ka saas horaan sharaxni waliba aha 40 i shan wali ku koray i konton wali dhahay macnihi sheeno kort laakin ama hoosan dhig kort korna dhig kort shan 40 laakin afartan ii shan wali ku hoosay malkoo qaadado konton ii kowna malkoo qaadado kor konton wali kore ko the postal cards cartelinyalka always markasta spoil ka dhidheelayna iyo the waitress holiday the writer's holidays fasahay lankan daraaga eh ma iyo ka yarayna or not misim ka yarayan the postal cards cartelinyalka always markasta spoil ka dhidheelayna ama ka dheelayna ama qasaariyayna the waitress holidays fasahe the writer's holidays fasahe lankan qoraage or not mise ma ka dhidheelayaan ali balana postal cards cartelinyalka always markasta spoil ka dhidheelayaan the writer's holidays fasahe lanka qoraage jawaabti oo kooban ali bo ha postal cards always spoil the writer's holidays number lama
where intee did he us spend us gili his holidays fasaxeedis intee us gili last summer hagaayki la dhaafi. Where did he spend his holidays last summer us intee gili fasaxeedis hagaayki la dhaafi. Jawaabtu waliba lana he us spent waliba geliyey his holidays fasaxeedis in Italy talyaaniga geliyey last summer hagaayki la dhaafi. Jawaabtii oo kooban waliba lana he spent his holidays to Italy last summer to Italy. Lambar sadde what did he think about ka fikri jari everyday maalin kasta. What did he think about everyday maalin kasta may ka fikri jari everyday maalin kasta he thought about us waliba ka fikri jaray his holidays fasaxeedis in maya boostalkaa dhisalena waliba ahaa he us thought about everyday maalin kasta he thought about us waliba ka fikri jaray boostalkaa dhis kaartiliiniyaalka ka fikri jaray maalin kasta everyday he thought about boostalkaa dhis. Number 4 did he send us diray any cards walkar ee waan diray to his friend saahibadis or not mise ma indirna. Did he send any cards to his friends or not widaayashay ama saahibadis walkar ee waan diray mise ma indirna. Waliba lana he us did not send me indirna any cards walkar ee ma indirna to his friends widaayashay ama saahibadis walkar ee ma indirna. Jawaabtii oo kooban he did not send any cards to his friends. Lambar shan how many cards mega car did he buy us hagadadii on the last day maalintii inka dambeyti. How many cards did he buy on the last day maalintii inka dambeyti mega car us hagadadii on the last day maalintii inka dambeyti ama inka dambeyti af maayka he bought waliba hagadadii 37 cards 37 car hagadadii on the last day. Jawaabtii oo kooban on the last day he bought 37 cards. Lambar li where intee did he us stay roogi all day maalintii oo dhan inta roogis. Where did he stay all day maalintii oo dhan inta roogis all day maalintii oo dhan he stayed waliba roogay in his room qolyay dhatisa roogi. Jawaabtii oo kooban all day he stayed in his room. Lambar 7 did he write us qoray any cards walkaarar ee waa qoray or not mise ma qorna. Did he write any cards or not walkaarar ee qoray mise ma qorna. He us did not write ma qorna a single card hal kaarna ma qorna. He did not write a single card. Key structures furayaalka dhismayaalka what happened to Maydi. What happened Maydi su'aalu walla dhaafiyo. Read a clear carry this short conversation isla sheekaysadaw kun gaaban a clear carry read a clear this short conversation wada sheekaysadow kun ama isla sheekaysadow kun gaaban akri. Pay close attention ka taxadir la keri. Pay close attention ka taxadir to the verbs fi'ile in italics oo farta ciifta ka jara ka taxadir la keri. Each of ku kasto kamid ah these verbs fi'iladun ku kasto kamid ah tells us un waliba nin sheegay what happened walidi what happened maylka qori far ciifta what happened markaas ma indhikanta simbol bas tennis oo linka saw tenniska saddaad ingiriiska walha dhammaaday dii ha lankun dhimadi maa nagada wata walaagasay wal aami dhammaadeen ha lankaasay bahi guuran guuri wal dhammaadiyo ha may reegay meerne waltabi tiigsa male ay la shaltabnay tooga lena waltabi tiigsa male may muujiyahay warkaasi waltabi wal dhammaadiyo
simple bas tennis kan wal tabay dhamaadiyo sheege ha wali balanaha bolisman lan bolisa wa hadalo haya imaan il qof aadi oo lanko aadi ay lan bolisa wa sheeka dhamaro hayta sheekadan wali ba ka dhisanta wal dhamaadi sidii adan la keen baro fadi tennis ka saddexaad simple bas tennis ee bugun ya macni ka dhisanya okay bolisman lanki boliskiya wali ba la hadalo haya lanki kala oo shiibka haya ama shaabka haya wali ba boliska aray did you see ada aragtay the accident shilka aragtay accident wali ba leeray shil leeray shilno walba hada laakiin uu shil hoob uu aragna galbagaan madiba shil hoob leer ama dhagaagana ka dhiyan wali ba markiba ka dhigay baabuur gudoomi ha wali ba nin rigte bayuro hadhiidi wali lamid ah did you see ada aragtay the accident shilka aragtay sa mudana shilka aragtay ada adduunyada lanka dambiilagaya xataa markii lala hadala adduunka kala si xishmad leh lin hadale diinta islaamkana qabta intii qofka bini aadamka ee si xishmad leh lin hadala wali fadow bahaado xishmad tariskaasi xishmada intii alla in hadala qofka aad wada shaqeeyaan intii xis xishmayt fiiri saa lanka booliskii wali balaya saa mudane ma lanka wali balaya yes ha yer I did meeli adu ku erafadi I saw aragay the accident hadalka dhama sarafadi waliba hangaabi kor yes I did ha aragay waliba la kaaray did you eat the food rationka aantay hunguriga aantay yes I did ho baad taru waliba ka dhiganta ha aami meeli adu ka erafadi yes I ate the food I did hadal gaaban ha suubi ha aami ha erri ha suubi iyo wali lamid ah haye meen lanka waliba leya yes I did arag deelere shilki yes I did ha arageeri sharro hay markun the driver darawalki of that car oo baaburkaasayow fartalka teego hay the driver of that car darawalki baaburkaasayow lahay ama baaburkaasayow wadi darawalki yaa hit waliba ka dhoway baaburka that post birtaasay ka dhoway over ka taala deer hege birtaasay hege surun yaa ka dhoway lanki darawalka hay baaburka ha saasa erri lanki booliska saasanka jawaabi waliba rahim ha aragay shilki darawalki baaburkaasay oo waliba baabuur jeey us ka dhoway ama baaburki us sankan galiyay birtaasay hege surun ama ka taala policeman lanka booliska wali baray what happened maydi kadib maydi he lanka baabuurka hoob u soo birtaasay ka dhawi maydi wali baray lanki a dog a ya run roriyari a rori wali ba farta jeefa ka qoran ficilki baastiga yakin sheego hay run hada far jeefta ku qoran hit sidaas oo kale a dog a ya run roriyari across istilab ha markan eya istilab an rori macnaasha waliba eya eya gooyu roorku gooyi the road jidka waliba jara street iyo road iyo jara ibad street waliba leeray jidka laamiga ah road waliba leeray jidka laamiga ahayna jid daaga ah taasna waliba leerayhin jidka muralin kase reer mike waliban kasan murta kulay wal karay horta ha bidaay aan war markin hayo murta kulay hore ka taray bilaamayt oo baad doodi bidaay murta kulay iyadoo la roog u buray meelan baadiyada ah oo bis koor koytana bidaay aan war markin hayo murta kulay murta wali balare jidka yara leere oo magaalaha naga nona luug limitir leega leere iyo macne ka yar limiter leg wa limiter leg kaasi rawdu jidadaagu waliba leeray jidkan yar macnihii lama haafado dhatiye
ama luugaba la yare aali luug yaru e baathna kan luug wal yarka kuwiinu a dog a yeah run across rock go yari the road jit a daga ha and the driver drawl kana tried waliba iska day to avoid anti us ka dheeraya it acres macni drawl kana waliba iska day anti us ka dheeraya ama antabsin baabur shay acres avoid waliba leeray ka dheeraya walere ama ka fogaansho I walilin ka saw the car baburki suddenly si degdeg ah came koyeri baburki si degdeg ah wan koy to where is me ani in ka koy baburki si degdeg ah wa baana in ka koyeri ani toos in ka koyo markan it baburka clean bed on waliba koray to the pavement marshabiyadis ka koray pavement may marshabiyadisu marshabiyadis dadko birshay ma kasaayan dadna kasaayan dadkan kasaanayn sharahay marshabiyadis waliba leeray jidka meelo baabuur kalinka talagale dhismiya jidite meelona dadka linka talagale meelo dadka linka talagale baabuurka malanka talagalna baabuur koob us meelasay kooyo had gudubu dambu markan marshabiyadi soole balaray meelo dadka iyo ka dareeraan waayo dadka laamiga dhatisintii oo ka dareeraan sharci ma ah dunyada meel iyo ku gooyaan leeyin ama meel iyo ka dareeraano marshabiyadi pavement ingiriis kaleen ka saw markan wali bal pavement leeray marshabiyadi iska leere meelo dad shacab kaleen ka tala galantii oo maran jidka ku maran meelna baabuur kaleen ka tala galay wali balna it baburki in climbed on waliba koray to the pavement marshabiyadiski koray and crashed waliba na baburki igibiyay ha into that post ha baburki waliba na igibiyay birtaase oo macni iska dhawme baburki ee birtiya ishalay waliba meelin ka dareema ayta birtintii aan ka taalna laamiga dhatis ka taali marshabiyad iska baalis ha boolis meelin ka boolis kooli baray madii akhbaar taslasi what did you do may soo bidiyari adu markan lankiyari oo baabuurki uu soo kooyay birti macnii marshabiyad iska koray birtaasayna igibi ama ka dhawmi may soo bidiyada lanka wali baray amaan maan lanka wali baray I anina ran roryari across ha rorak goyari the street anina jitki rorak rorak goyari after gadali the dog ek gadalis ha ek markii us jitki goy isugo jitki goyol baaburki usuna ek kabadbaadi islay daraawalki marshabiyad iska qoray birtaasay ka dhawmi anina wali baarayeen eek gadaalisa jidki gooyeer roorka gooy boolismeelankii booliska wali beeray why did you do ma in soo bedi that taas ma in soo bedi eek jidka gooyo adina may eek gadaalis jidkan gooytiyari ilaan baaburkii marshabiyad iska koray oo dhamaatay holi Why did you do that? Taas ma in soo bidi. Were you are the afraid of? May adu waliba ka obsadaasay the car. Adu may baaburka ka obsadaasay. May saasan soo bidi. Su'aala nagatay. Lankii la warsaday. Maan lankii waliba ray. I anna wasn't afraid of. Anna ma ka obsadaaneeri. Wasn't waliba la ka gaabiyay was not. Was not markii la gaabiyay wasn't nagadaas. I wasn't afraid of the car. Anna baaburka ma ka obsadaaneeri. Waayo baaburku waa dhamaatay marshabiyad iska koray. I and was afraid of waliba ka obsadaayay the driver darawalkii ka obsadaayayri darawalkii iyo ka obsadaay the driver darawalku got out hadegiyari of the car baaburka ka degi an began waliba na bilaaway shouting at me intii aniga gayli ha intii aniga gayli ya bilaaway gayli ya bilaaway he was very angry eeda dirfinaayayri with me an eeda in ka dirfinaay you see arag waa hayteeri it walaash macnihi dhib kun dhan jeeni was waliba hay my dog ay ka yahayeri
AK dib kun dhanshaan yari kasay maani AK iyo laamiga roorka gooyay yari gooyowkiisa gooyay lankan daraawalkan waliba isleya AK baawurkan ka dhooshay isugu saas isleyi iyo marshabiyad iska koray birtaasna baawur ka jab yari anina roor yari roor AK gadaal iskooyay jidki obsa anaka obsaday baawurka ma ee baawurku waa buu jidka marari gooyay yacni ka baahay qad ka dhan waliba ku obsaday yaray lanka maay weeli dhibkun wala suubi ee ka yahay lankana eeda in ka dhirfinaa yaray darawalka markan waliba ma leeyahay inta la fahmi hagadiina insha Allah buga beelun waliba la leeyahay gifsi la kaare the correct form qaabka saxda ah si of all the verbs dhammaan dhammaantiyo ficille in brackets oo goobo ka jara sida saxan ama macnihii qaabka saxda ee si suubi aan suubi la kaari do not refer to gadaal anka ka nagato ee la kaari the passage qoraalka gadaal anka ka nagato until you finish intii aad ka dhamaayso the exercise ha leeliga intii aad ka dhamaayso gadaal anka ka nagato maani aasharkii aad koodi passage ka qaadanay aasharkii uu koodi passage ka qaadanay nahay inagi ha iyadoo ficille present iyo meelo la shani nanin ku baahay intii uu past ka dhigna hadii iyo haada lahayn regular iyo irregular lamaadaba markan aad inis khiyaantay ha gadaal aan fiirido markii la leeyay oo passage ka gadaal aan ka nagatay markii la leeyay maadaama casharkii aad qaadatay waliba laakiin ka baahanya aad macnihi naftatiida anti ada ee tenniska garashooda anti nagati aad ka shaqayto adigoo gadaalan fiirina markii aad ka shaqayto ama galan i aflamaadaba aad ka shaqayto baasti ka dhigta leeligun wali linka baahanya baasti intii la kuweela markaas ku bacdi jeex sax iyo galad fiiri karto way macnihi inis qiyaantayo haddii aad isqiyaanta adi la isqiyaanta waayo adi walaagun barad waxayd laakiin hata reege waliba taraase waliba raase galnya wada jara macnihii warka goobadaayan ama ilka wada jara warka goobadaayan boonayto farshaleed iyo foolma dhigaaso balayna iskaalmaysadaan maadaama aan siin la roogna hoob aan siin la rooga fadi mal fiirifana basajka of qofana siin warsada fadhi intii markaas uu isla roogna intii uu jumlad kasta baasta isku weela laakiin nasiib darro misla roogna walaagi ajaw is dhugunsado hayne bas markan iska la shaqayaan hadii la hayr laakiin marka hore sidii eeta dulmaran jumlad kasta marka uu dulmarna wali uu ku weelaano in is sarxana si dad badan u la fahmaan la samaa gaayki la dhaafi I go on wali baan bahay to Italy talyaaniga aan bahay hadalkaas ay kala qumunyame sanad hagaayka la laafi aan talyaaniga aan bahe maya waliba ka surad badan anti aad tar sagaayka la laafi aan waliba aan bahe talyaaniga saasa surad badan hadalka saasa ka sahanya markan feelkan go ya baasta la kuwel la fade waayo si gooba ka jar wali gooba ka jaro na neeri baasta kuwel go markii baasta la kuwelow waliba baasta la kuwelay wenti waana irregular verb waliba lana last summer hagaayki la dhaafi I and 22 waliba aan bahay Italy dalka talyaaniga aan bahay I visited an waliba boogaday museum is madhafi boogade an sit in waliba na fadheeday public gardens jardine dadka in iska kooyayaan waliba la faday intii hadalkii la dhaafi hadalku la waafajiyay bahi hoobe ata boogade ma ee boogadiyo waliba ku gumnya an waliba siyaarday madhafiye walibana fadheeday meelo dadka in isku kooyaan allore markan visit past markii la kuwelow ma et regular verb ficilku ed la ka dare visited you ficilka kale ee sit ana irregular u past markii la kuwelow satu markan waliba lana I visited waliba ana boogaday ama siyaarday museum is madhafiye siyaarday ana sat in walibana fadheeday public gardens meelo dadka in isku kooyaan a friendly waiter cavalieri bashash wa teach me ani an ibare hata galdan tar maayo teach singular simple present tense markii affirmative jumlada ata
اسم ايه اسم فعل جاي لراسيه لكن حتى معنيه جود هان معنينا اللي بوا فرندلي ويتر كابليري بشاشه هو تيتش مي ان ابره اف يو وورد از هانو تلياني اه ام اريدو تلياني اه هان ولا ما اريدو ير اوف ايطاليان او تلياني اه مركن تيتش انت مايك بدلانه توت باستيك توت انا كده وان ايريجولار فاي ولا قلنا فرندلي ويتر كابليري بشاشه هو توت مي ان ابري اف يو وورد از اريدو ير اوف ايطاليان او افك تلياني اه then kubad janna he us lend me waliba idemiye lend ha lend waliba idemiye lend basela fadaynta lakad lend me waliba indibe a book book indibe i read read sidiya ka dafas basina at present yanata i read an waliba akhriye a few lines sadareedo yara akhri a book kumide but lakin i not understand me le waliba na loo ka faday did intii una shaagna I did not understand an ma ka fahmin a word array every day maalan kasta I think about an waliba ka fikiray waliba ka fik ka fikir jiray la faday I thought about in badalan irregular I thought about waliba ka fikir jiray postal card iskaartiliniyalka my holidays fasahaday bass bass telka la faday bassed id best quickly si degdeg ah ku gudub jara but lacking I not waliban no faday intii past in ku welin did una sheegna I did not and send me indirno any cards wal karar eh me indirna to my friend saahibeday ama wadaayogay on the last day malintin ka dambeeti I make an waliba soup past kali I made irregular an waliba daaday ama suubey a big decision ko aan wiinga gaaday I get up an waliba kahay past kadik I got up an waliba kahay ali hiraabadki ama saahori an buy waliba na hagaday past kadik an bought waliba na hagaday 37 card 37 card I spend you past kadik I spent waliba giliyay the whole day maalinti oo dhan in my room okay but lacking I am not I not my none of the did I did not write an amgorna a single card halkarna magor hegamba special difficulties walyaabaha macnihi ka kana leere special macnaasha qaasu walaa khaaska eh difficultiesna ka ka kanu walaa khaaska eh ka kana leere he lent me a book usubuga itabalay ama buga in diidi instead of saying into an refani he lent me a book buga us in dibi inti ama he inti la refari waliba we can say a recorne he lent a book to me lamaad hadal basani laakin hadal ba hadal ku suurdaysan he sent me a card us karaha in diri meeluna ka refani waliba a recorne hata he sent a card to me us anna karaha in diri he bested me is waliba hay in gudbiyay the salt osboda hay in gudbi osbo ah reegay waliba raase am reegay waliba taray osbo maal ma eh laakin maal ka kin mayas ah osbo maan maal ku marama geemana male ganacsatada tan fiirsay dukaan leeyd walkas macne osboda tan ka geema yar oo wala lan ka dukaan leega eh oo raashinka gado dukaansheeda gala lor osbo oo furun in lor sokor ee furun hobis isbaal yaalan lor ka osbood ee hoob aad garanti geliido walba dareen ama galo laakiin hoob aad lor ka sokorta ee galanta geliido oo ha on toobsata walaago intii qayliyo an badanyoob iiman shayba us eed an badanayn markan ma osbo maal ma eh maal ka kin mayas yeller osbodana lamin chal pass to wali bal kalay badmaayne to na arada arladi sida agarar oo kala osbillah ka gode shamiinta ta wal kale osboda agarar ha osbillata markan wali balna she bought yadu he best me an waliba hay in gudbiyay the salt osboda hay in gudbi
intii uun erefan wala beere karne he passed the salt to me asbodahay in gudbi she bought me iyo waliba ay in gaday atay garan ahay in gaday garan garan kan shaataga la koos gaadada leere ha wali beere karne she bought a tie for me anna garan ay ahay in gaday she made me iyo waliba in suubiday a cake doolshi in suubidi wali beere karne intii uun erefan taasi she made a cake for me markan xigmadda ka jarta maayat for oo bada aragdu wali codse ka suubsan ama wanaag ka suubsan aa leere ama dandoon meelayaha dandoonkaba leere naxwo ahaan exercise leyliyu rit gora la kaeri each of ku kasto ka mid ee the following sentences jumladooyin ha dareeraan ku kasto ka mid e gora la kaeri in a different way macnihii hab geddiisan an gor macnihii waliba la koofaday waa un sahanin laakiin habkan ku fayla oo ku macnihii ka may ama ka hadal macnihii fayla ama ka jid badan ada intii ada an bedelo la koofade right gora la kaeri each of ku kasto ka mid e the following sentences jumladooyin ha dareeraan in a different way macnihii hab macnihii geddiisan macnihii an gor kow iskala shaqeeyaan markan haddii ilaahay usandiidna he usbayed wali babiyey the shopkeeper dukaanlegi some money walaago beese eh iyo bi okay may mbedeli korna markan waliba lanaa he us bayed bi maybe some money haano beese awa bi haye tu waliba beesadaasay ka biyey dee shopkeeper lanka dukaan lagiyasi saasa markun ka suurad badan he payed some money to the shopkeeper hoobaada terafalaas ku bii tusaalaan laga magaayad walka aami oo kala magaayaddii beesadii ma dhiibi korna ma dhiibi karo lankii markan adii ka biyaada markan adii ka biida fadaas ebele for yeelata markaas lambar lama he us handed me waliba igadoonsiyey hand godoonsiyow he handed me waliba igadoonsiyey the price abaal gudkiya igodoonsiyey ama abaalmarin lankasta sidii usan kasaw abaalmarin iyo abaalgud iyo af mayka asalka leh sida an malayo waana galdama koreen dad badan oo af may badan a jara abaalgud iyo abaalmarin abaalmarin hoobadatara waliba walaa wax kana dhameeyay lahajada mahatriga laakiin abaalgud hoobadatara ha okay abaalgud synonymka ereyka ereyka mayka synonym le may nagade ha galada nagaday may galad langudow ma langalow ma langudow mal araga wa eraas reegayta laakiin af ahaan hoob una fiirina waliba ahaa galad i abaalgud inis dhowdhowyin he handed me waliba aan igodoonsiyey the price abaalgudka igodoonsiyey waliba ere korna ha he handed isu waliba aan igodoonsiyey the price he handed isu waliba godoonsiyey the price abaalgudkiya godoonsiyey to me ani igodoonsiyey saasu he handed the price to me lambar sadex the waiter kabaliyeerigii ama adeegagii magaayada the waiter kabaliyeerigii brought waliba sheenay a bottle of beer dhalo damre eh una muslimeenaa damra aakhari ninka fasahay adduunyadu walnoo nasaqay ana ereykaasay bedele waliba ka bedelay miilka aani wanga ka bedele wang mayaagay iyo ka bedele markan dhib nin aragdeen waana saasa fayle waayo markii ada luuqad ada baradaasu ama shay wal markii ada macnihii suubiyaas waliba fayle xataa saxaafad hoobada saafad suubiyaas intii ada diintana ilaalida dadka iyo dad dalka
The waiter kabaliyerigi brought waliba shaney a bottle of milk. Dala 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 wang e shaney. Ana iwang lamadaba of my saho. Lakin wang e ana wang e asalsang. Araba queen. The waiter kabaliyerigi brought waliba shaney a bottle of milk. Ha. Dala wang e wa shaney. To the man. Lankiya and shani. Meelun ashaan farayala. Ma ha ha. Badalana markan. Waliba lana. The waiter kabaliyerigi brought waliba shani. A bottle of milk. Dalawang ewa. For and shani. The man. Lankiya and shani. Afar. He was sold waliba gaday. All his books booked this dang. To me ani in gaday. Waliba ka badalakurne. He sold so waliba gaday. All his books booked this long for me and in Gadi. Why as Hanfarayal Mel? He sold all his books for me. Lambershang. The shop assistant Galanyaraga Dukanke. Ha. Shop Dukanke assistant and Galanyariler. Talkiber Shane Galanyari Rang of my castry. The shop assistant Galanyaraga Dukanke. Chos Wolibadorde. Some curtain material walaago galab gudi dooradi curtain material wali bal erayhin galab qolqol galabka qolqol kale ere af mayka qolqol curtain material wali bal eray galabka guriya la kasuurdayo ama minetal kasuurdayo sida qolqolka dariishada ee albaabka la suraw ee wali lamad ah markan wali balna curtain material qolqol leere Waliba lana the shop assistant dukaan laga chaas waliba dooray some curtain material waliba dooray some curtain material galab ko yar oo qolqol waa for me aan in doori jumudun saasa ka dhaafa korna asaan fala yaala li he us did me waliba in subi a big favor asaan wiina in subi galab wiina in subi asaan ig galabda isku toow markan wali baan bedel korne he did me an waliba in suubiyay may he did waliba suubiyay yelata he did us waliba suubiyay a big favor asan wing ama galab wing for me an in suubi he did a big favor for me number 7 she showed ya waliba tustay her husband hartaje waliba tustay ama wadaaje ama sawtje waliba tustay her new hat koofiyadii usub ya tusti laakin su'aalo is warsadow kale waliba ta Blan Kufu gaadada korte Suala say uli bang hordi kane Hobu musulung haina Goro niba hobu musulung eta Blan may sidi kufi Sidi ya kufi gaadada korte Uli bang daafane ha Uli maadi dinte islamka Kataga sustimay wale Ilahi uli bang quran jay kere hain Fas alu ahle dikri inkuntun la ta'lamu Ask Warsada Ha Uli bang warsada sana the experts ha ahle digriga warsada ama qabiirinta warsada the thing shayga if you are hadi isin a thing ignorant from it macnaheedu hadi isin ka jahil atin ama if you do not know ama hadi isin gordan macnaheedu jawli bata fasalu ahle digriga kuntum la ta'lamun warsada shayka isin an gordan dadka ahle ilmi shay ah ha markan wali balanaha number 7 wali ba saane she showed wali ba tustay her new hat kufiyadi usub wali ba tustay to her husband hartaje tustay number 7 she showed her new hat to her husband siyad she promised wali ba balangaday a reward abal gudan balangaday to the finder helaga macni wali wali dhumi lankiya hela wala ka dhumi finder wali bal eray lanka wali dhuma helaw hela ha hela helaaga marka wali balana she promised wali ba balangaaday to the she promised a reward abal guda balangaaday for the finder alata lanki walaagi dhumi hela helaagas
معنيه أبل جدًا بلنقادي. She promised a reward for the finder. Number سجل. He gave Philippus his son. النبجي Philippus some advice. ولا جوانة. He gave Philippus some advice. هانوانة وسي. To his son. كريشي. He gave some advice to his son. Number two. His uncle. أبتجي أما إدريشي. أما أو يرشي left him وليبان كتبعي سماني هانو بيسي وان دافي وليبا لنا his uncle أو يرشي أما أدرشي أما أبتجي uncle أدري أبتي أو ير انتبه of English store his uncle أو يرشي أما أدرشي left وليبان كتبعي سماني هانو بيسي وان كتبعي for him his uncle left some money for him number two ميكو He is teaching us waliba barohaye English to us. Ingiriisa unana barohaye. Waliba lana. He is teaching us waliba barohaye. English, Ingiriisa barohaye. To us na sahanta for us na wal erakor. Lakin to us samban dafan. He is teaching English to us. Number two milama. I bought anu waliba hagaday this bunch of flowers. Hirmedun. ها فيورا جاء فيورا حتى افتلياني اوبا هرميدن فيورا جاء يا فوريو ادا كين غدي بانچ ولي بلره هين هرمي لره ددك جادك استعمالو ها هرمي جاد مردوف مردوف كي بو بانچ اركن ولي بو اي بوت ان ولي بها غددي ذس بانچ اوف فلاورز فور يو ادي ها كين غدي هرمدن فيورا جاء ساسه كسانت اي بوت ذس بانچ اوف فلاورز فور يو To me said, bring that book, bring Shang that book, book say to me and in Shang, please, Fallang. Fallang book as in Shang. Walibela na, bring that book for me, please. Fallang book as in Shang. Bring Shang that book, book as for me and in Shang, please. Bring that book for me, please. To me offer. He offered me an olive in Balangade, a cigarette, cigar in Balangade. Subhanallah, ilahu cigar in Balangade. سيغريت سيغار كلا انا بدله ريت وليبان كبدله هاني ملب ملب كولي بلين اسبيلي اي اتش او ان اي واي هاني ملب لره ما رغنا ماي جبر سوماليت وليبل برشو لبهاي انا اولمبي هاني هاني معناش ما ملب جبرت لينكوير هاني اي ور معناش وليبا تا ملب اي ها ودايه هوبي جبرتاسي دين لتن كهرتي اني كبل لغاده دبغل ملب ميتا مركم ولي بلنا هي افيرد مي ولي بين بلن قاداي هاني ياك بدلان هي افيرد ولي بلن قاداي هاني ملوا بلن قاداي اي مال سيو هاني هي افيرد ولي بلن قاداي هاني ملوا بلن قاداي فور مي اني بلن قاداي هي افيرد هاني فور مي نمبر 2 ميشن ريد مي ان اكري ذا فيرست باراجراف ها قرميد ان كهريت ان اكري مركي اد قفلته قرميد ان اكري ودايو معني اسك فصل اتي ام كو كبير ايه يولي لمد اه وليبا لنا read اكري the first paragraph قرميد انك هرريت for me اني ان اكري ان اكري ها انكي read the first paragraph for me تميلي I have ordered ان وليبا امرك بيي some soup ولاغو فود اه يا for you اذا كين معني دلبي اما كين امري ساسا كسانت I have ordered some soup for you فودا كين أمري تمي تضب I owe him أنا وليبا أس أمبالن قادي owe يو promise ولا اسكميدو I owe him وليبا أمبالن قادي a lot of money بيس بدن أمبالن قادي أن وليبا أمبدل أكورني I owe أنا بالن قادي a lot of money بيس بدن أمبالن قادي for him أس أمبالن قادي I owe a lot of money for him تمي سيئت بس ها قد بي the master بس بس ها قد بي to your father أوكا ها قد بي أما أبابا ها قد بي دتكو برشاي رايا بس ها قد بي the master master بس بس كاليري the mayor هو بعد كين رور تفلاس بس بس دبادل لك مريا ورايا لكن دمبو سيدي أنا تاوي يومي ويلي نولو إلهي رالمك بس بس the master بس بس ها قد بي to your father أوكا ها قد بي ولي بان بدل لكورني بس ha good be the mustard basbaska for your father aw ka han good be to your father na erkorna marka aan sharki intaas ka eegi
ashar ki tumang